guddida shuruucda dastuurka xuquuqul insaanka garsoorka ee golaha wakiilada Soomaaliland oo maalmahanba wadiyay kormeel xuquuqaal noqosho ah ayaa 7 Sebtembar kulamo la qaatay barasaabka gobolka Saaxil gudoomiyaasha maxkamadaha ee degmada Berbera iyo gudoomiyaasha maxkamadaha rafcaanka ee gobolka sidoo kale waxay kormeel iyo indheydheen ku sameeyeen jeelka weyn ee Berbera oo ay si gaar ah ugu kurgaleen xaaladda guud ee maxaabiista ku jirta jeelkaasi guddida ayaa sidoo kale waxa ay 5 Sebtembar 2023 kormeer guud iyo xaalad indheydheen ku mareen jeelka weyn ee Mandheera ee gobolka Saaxil waxaana yaalkaasi kulan kula qaateen taliyaha jeelka weyn ee Mandheera gudoomiyaha guddidan Yaxye Aamiin Aarsi oo kormeerkan gudoominayay ay ku helinayeen gudoomiyaha ku xigeenka guddidan Fuaad Cabdi Diiriye iyo xubno kale oo kamid ah guddida xuquuqul insaanka ee golaha wakiilada Soomaaliland Mr. Umar Yusuf Bulsho TV Hargeisa ma sha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn وجوتشي وإيشا بلكتيدا أنتو سوق لنايو هذا البقم هاجر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة ورركا عيارها إيو أونلاين جيمسكا هدبا محمل سوق الشجور جاجا حفيز كاجا إيو جوب تاع الشقو فضلا نجلسو حديد نمبر كجابن 121 معمل موقتين لما العادة هدي بدل جاجا صوت دريو ونكويلي كرتين أديك إيدا بديو شوجا جوري جاجا إيو جوب تاع الشقو هذا معمل بوق وحرمها صمت العمل ذهب شيء زيادوها الشوس مكارك صمت الأو أي كل صوت 1.5 جي بي داتا هي كنت دقيقة وكو هذا